الرحمن الرحيم دا وضيال كسر دوادا برنامج كينا حال دور برنامج كينا ما انتا وحاين اوغو معسومة اسدوها وزارة دا اسبورتكا عيارها داقنكا يدالحيسكا اسدوها كسر دوا برنامجكا ان حال دور ان waxaan ku leenahay barnaamijkan ku soo dhawow ee Kalsan TV aad iyo aad mahadsantahay ee runtii aad baan ugu dhawahay TV ga Kalsan iyo adiga runtii wariyasha gobolka Sool runtii ee kuwa ugu wanaagsan ah ee inta badan runtii barnaamijyadaada daawado waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan u dhawahay horta ee isiduwe markii hore ee hadaan wax ka weydiino isiduwe fuad waa kuma aad baad u mahadsantahay ee runtii hadii aan wax yar kaaga sheego fuad ee anigu waxaan ahay shakhsigan hadda ka hor fadhiya marka koobaad ee marka xigta waxaan ku dhashay magaalada Burco oo xilligi runtii qaxii baan dhashay anagoo yar baan ka soo qaxnay waxaanu nimi magaalada Laascaanood oo anigoo yar lay keenay intaa kadib waxaanu ahayn dadkii dhankaaya qurbaha aaday ee faamiliyo badan oo runtii qoysas badan oo ka soo jeeday deegaamada oo markaa Ingiriiska galay baan ka mid ahaa halkaas ayaan ku bilaabay dugsi hoose dugsi dhexe iyo dugsi saraba isla markaana aan ugu gudbay jaamacad iyo college baan ku dhameystay ee waxaana soo bartay culuumta sports management ama maamulka iyo ciyaaraha oo runtii ah heer jaamacadeed oo ilaa degree diploma ah aan ka soo qaatay kana soo shaqeeyay magaalada Manchester City oo markaan la shaqeynayay klabka Manchester City oo xilal badan oo kala duwan aan ka soo qabtay fuad horta taariikhdeeda kooban waa ka waqti xaadirkana waxaan hadda ku suganahay magaalada Laascaanood oo runtii arrimahaygii aan professionalka ku ahaa ayaan ku takhasusay unaan ka sii wado waad mahadsan tahay waxaan rumaynayaa inaan wax ka weydiino isiduwe dhismihii garoonka socda wasaaradda adigu maalmo dhaweyd baa umaleynayaa in xilka lagu soo qoray dhismaha wasaaraddu mise dhismaha garoonku ma isaga oo socda ayaa xilka qabatay oo isagoo qabya ayaa dhameystirtay mise adaaba la yimid dhismayaashan iyo mashruucyadan oo wasaaradda u gudbiyay in magaaladu ay garoon u baahan tahay mise sidwayaashi ka horeeyay ayaa iyagoo qabya ah kaga tagay hawshan runtii waa su'aal mudan in la isweydiiyo anigu xilligii la soo magacaabay ee aan imi waxa ka horeeyay muddo sanad ah ayaan joogay magaalada Laascaanood gobolka Sool waxaana intaa ku hawlanaa sports iyo sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada gobolka Sool runtii waxaan markii ugu horeysay aan ka bilaabay oo hadda yarto de garoonkan aad arkaysaan kulay sidan kuma imanay wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo runtii badan markii aan imi anigu waxaan ka bilaabay markiiba in la doono kaarbad waqtiga waxaa bara saabka ahaa Mustafa Shiine oo ii magacaabay la taliyihiisa dhalinyarada iyo sportska isla markaana qorshayaashii aan la dejiyay Mustafa waxaa ka mid ahaa in garoonkan loo keeno kaarbad haddii la doonayo dhalinyarada gobolka Sool in iyo xukuumadda la helo wax runtii isku xira oo isfahansiya waxayna ahayd mashaariic badan oo runtii bara saabkii waqtigaa joogay iyo xukuumaddii Maxamed Axmed Siiraanyo runtii aanu runtii u gudbinay sidaasuna horta qorshahan uu ku yimi haddii aan dhismaha garoonka u soo noqdo garoonkani runtii wuxuu ahaa waxaan odhan karaa qori isudhiibka ciyaarta qori isudhiibka kale waa taqaanaa qori isudhiibku waxa weeye waa ciyaar la ordo oo adigu 400 mitir ay dadku ordaan oo 100 mitir ba qof loo dhiibo qorigaas ilaa qolada ugu dambeysa badiso 2012-kii ayuu bilaabmay qorshaha garoonkani si rasmi ah u bilaabmay isagoona ka horeeyay oo runtii ku magacaawnaa Cabdi Bile Cabdi oo ciyaaryahan caana oo la wada garanayo oo deegaankan ah oo runtii mandaqadan iyo adduunkuba aad looga yaqaano 2012-kii baa runtii xulka gobolka Sool markii ay ka qayb galeen ciyaarihii Burco baa runtii madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo uu ballan qaaday inuu dhismahan garoonkan uu bilaabo markaas ayaa la bilaabay muddooyinkii haddaba intii hadda la soo magacaabay runtii waxaan u nimi de garoonkii oo runtii standardkii loogu talagalay aan ahayn aad u hooseeya dayac badanna runtii ka muuqdo waxaan markiiba dejinay qorsho saddex sano ah oo runtii aan ugu talagalnay in lagu horumariyo khaasatan garoonka Cabdi Bile Cabdi iyo garoomada kale ee gobolka Sool garoonkan markaa kaarbadkii aanu dhignay waxaa nagu soo baxay baahi badan oo ay ugu horeysay derbigii oo runtii soo dumay qaybo badan ka soo dumay aan lahayn biyo dhac iyo biyo shub toona aan lahayn moos ku filan aan salaaxnayna intii sii badnayd iyo tarbuunka runtii aan ballaarnayn intaba qorshayaal baa runtii markiiba u dejinay waxaa ka mid ahaa qorshihii ugu dambeeyay qorshihii derbigan uu ku dhismay hadda aan odhan karnaba
wax aanu ku faani karnana arrintii waxay tahay bulshada reer sool oo inta badan lagu eedayn jiray ama lagu dhaliili jiray inaysan fahamsanayn wax wada qabsiga iyo wada tashigu runtii in ay runtii wax ka qabteen garoonkan. Waxaan maanta u jeedaan garoonka inuu ku wada xardhan yahay kambaniyo iyo shirkado intooda badan ay yihiin local oo dadka reer laascaanood leeyihiin, dadka reer sool leeyihiin, oo runtii aanu ku faani karno. waxaa kaloo dee garoonkan mar walba ila hirgeliyey quruxda aad u jeedid bara saaxiibka gobolka sool runtii ah shaqsi shaqooyin badan iyo xilal badanna gobolka ka soo qabtay, fahansanna baahida gobolka ilaa halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa iyo bulshadu say ugu dhaqan tahay. Sidoo kale meeyarka degmada laascaanood oo isagu dee dhanna la odhan karo garoonka isagaaba dee mas-uul ka ah oo kolley shaqadiisa ay meelo badan runtii ka saameyn karto degmada oo dee garoonka degmadiiba ku yaalla magaalada laascaanood, isna runtii wuxuu igala qaatay qayb badan oo runtii dee cagafyadii iyo iskarogooyinka ka shaqaynayaba dowladda hoose runtii lahayd. marka shakhsiyaadka iyo shirkadahaasiba runtii aad iyo aad sidoo kale waxaan la ilaawi karnaa markasta dee xukuumaddii soo bixisay qarashka intaa leh, xukuumadda kulmiye axmed maxamuud siiraanyo wasiiradii markaa wasiirkii maaliyadda runtii wasiirka wasiirkii madaxtooyada maxamuud xaashi oo runtii shaqsi aad u wanaagsan oo runtii aad iyo aad arrintan aad noogu sabooday. waxaan marnaba ilaaweyn garoonkani si sahlan kuma iman, waxaa jirta waqti dheer oo runtii aan hargeysa ku noqnoqonanay, runtii qarash badan nagu baxayeen, hudheello badanna aanu seexananay. shaqsigii markaana garab taagnaa ena dhiirigelinay ayaan cashuur oo iyana ah ambaasadoorka somaliland u fadhida ingiriiska oo runtii iyana deegaankan ka soo jeeda gabadh deegaankana ah oo runtii aan mar labaad iyo mar saddexaadba runtii u mahadnaqaya iyana shakhsiyaadkaasoo dhan baa runtii nagala qayb qaatay. Haddaan wax kaa weydiino, wasaaradda waxaa jira garoomo gobolka u diiwaan gashan, garoomada gobolka u diiwaan gashan ee wasaaradda ka liis garaysan ee aad ininku xukuntaan ma garoonkan keliya mise garoomo kaloo ayaa jira? su-aasha kale aan kugu raacinayo waxay tahay waqtigu waa inagu yaryahay, garoonkan koobabka unbaa lagu dhigayaa aan filayaa, waayo waa kaarbetkii waa roogii. ciyaaraha friendliga ah xaggee ku ciyaarayaan dhallinyarada sportiga, xaggee u qorshayseen? Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa su-aal ay dad badan isweydiinayeen. waxaan filayaa wasaaradda garoomada u diiwaan garaysan iyo kuwa aanu u qorshaynay runtii aad bay u badan yihiin. hadda degmada laascaanood oo kale laba garoon baa hadda wasaaradda u diiwaan garaysan, mid waa garoonka ciidka lagu tukado oo la yidhaahdo garoonka jayga, midna waa garoonka gobolka oo ah garoonkan aan hadda ku sugannahay oo isaga kaarbadkiisii hadda yaallo. labada garoonba qorshaanu u dejinay. garoonka jayga oo kale waxyaabaha ugu horreeyaan ka qabanna waxaa ka mid a in dhisme lagu soo wareejiyo marka koowaad, marka labaadna biro in lagu xidho joogta oo runtii biraada ku xidhanay waxoogaa waxaad moodaa inay iska yara dayacan yihiin. dayactirka guud horta garoonka in laga qabto. marka labaad istabka labaad waxa weeye in runtii cabirkiisa runtaa la saxo, waxyaaba noocaasa nooga qorshaysan. garoomada se gobolka aad weydiiso way badan yihiin. gobolka waxaad ogtahay inay degmooyin badan uu leeyahay, degmada laascaanood oo kale maaha keliya maaha. dadka reer laascaanood waxaad moodaa in badan markay gobolka yidhaahdaan gobolka inay u qaataan degmada laascaanood ama kooxaha gobolka jooga, gobolka min xudun ilaa kalabayd ilaa yagoori ilaa deegaamo ballaadhan oo runtii hawd sokadeedi iyo deegaanadaasoo dhan abaa jira. runtii waxaan jeclaa deegaamadaasoo dhan in garoomo loo qorsheeyo wayna naga go'an tahay, qorshihiina waan bilownay. waxaa arrintaa markhaati ka ah oo runtii hadda inoo imanayo inoo soo socda cabdi bile cabdi oo runtii dadkoo dhan wada garanayaan oo aanu kala hadalnay sidii garoomadaa qudhowda haddiiba kaarbad waqtigan aan la geyn karin la geeyo runtii standard at least lagu ciyaari kariyo cabir saxa si koobka loo qabto. su-aasha aad weydiisay haddaanu soo noqdo qaybteeda dambe oo ahayd tartamada oo kale, garoonkan ma lagu qaban doonaa? garoonkan haa, garoonkan gobolkaa leh, dadka gobolkaa leh, dadka reer laascaanood baa leh, dhallinyaradaa leh, dhallinyarada deegaankaa leh. ciyaaraha friendliga ah waa lagu qabanayaa, kuwa koobkana waa lagu qabanayaa, laakiin waxaan xoogga saaraynaa waana odhanayaa waxbarashada xudhan waxbarashada oo tartanka jaamacada iyo iskuulada la bilaabo. waxaan filayaa dhallinyaradooda inay waxbarashada dib u bilaabi doonto. tartanka noo kala saaro tartanka ardayda jaamacadaha iyo ardayda iskoolada miyaa tartamaya mise oo kubad ku tartamaya mise waa tartan kale oo waxbarashada iyo halkaasa wasaaradda waxaa u qorshaysan maada la dhaho physical education in iskuulladu oo wasaaradda waxbarashada aanu runtii aanu wadaagi doono oon ka wada shaqayn doono wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha physical educationku markaa waxaweye waxbarashadii oo ah sports in uu iskuul walba helo oo iskuulkii dhexdiisina tartamo aan ugu qabano garoomadan, sidoo kalena iskuullada laftigooda la wada tartansiiyo
oo jaamacadaha gobolka hadda la saanood oo kale jaacadu way soo badanayaan markii hore hal jaacad ba jirtay labay noqdeen saddex afar runtii way badanayaan jaamacadaha gobolku waxaan jeclaa afartaas oo kale in aan u sameyno tartamo dhexdooda ah oo dhex maraya si markaa dhalinyaradu ay ugu dhiirigalato waxyaabo badan hadda waxaa jira caqabado badan oo sababaya dhalinyarada gobolka sool inay ka tagaano aynu ognahayna jaamacado kale oo isla dalka ah ama dalka dibaddiisa ay aadayaan waxaanu rajaynaynaa biidnillaah in aanu dhalinyaradaas aanu dhan aanu ku hakinno dalka oo runtii ay tartamadaas ka wada qayb galaan waxaa jirta horta arrinka garoonka waad noo sheegtay koobabka waxaa jira koobab iska aysan wasaaraddu iyadoo aan war ahayn la qabto koobabka aysan wasaaraddu iyadoo aan war ahayn la qabto ee meelaha garoomada kale lagu qabto maxaad ka leedahay niyadataa runtii aad baad u mahadsan tahay gobolkan waxaynu wada ognahay runtii waa gobol ku yaala aynu odhan karno koonaha somalilan marka aynu juqraafi ahaan ka hadlayno runtii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxa ay ku shaqaysaa siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka oo runtii ah mid runtii mid ah exclusive dadkoo dhan mid ah in ay ka qayb galaan ma dhici doonto tartan gobolkan ka dhici doona oo aysan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ogeyn oo haddii uu yahay tartan heer standard aan ahayn heer tartamada privateka tusaale ahaan waxaa jira garoomo yareer oo cawsa oo qabsada iyo ku tartamo u khaasa kuwaasoo kale waa ganacsi runtii inkastoo aan ogta leenahay laga rabay inayna soo ogeysiyaan oo dee amni ahaan waxaa la doonaya in wasaaradda ogtahay wixii ka yimaada laakiin tartamo kale oo aan ahayn kuwaa ganacsiga oo ka dhici doona ma jiraan waanu ognahayna gobolkan runtii waa gobol koono ku yaalla waa gobol xasaasiya waa gobol xuduudo la leh dhinacyo badan marka runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay lama qaban karo koobabka aan wasaaraddu ogeyn ee privateka adigu intaadan isuduwaha ahayn waad qaban jirtay koobab private ah oo aan wasaaraddu ogeyn oo aadan wasaaradda soo ogeysiin marka ma marka aad kursigii fuushay ee aad xilkii qabatay baad leedahay lama qaban karo adigu markaad shacabka ahaydba waad qaban jirtay koobabkee maxaad halkaa taa anigu xilligii aan shaqsiga ahaa runtii koobabkii aan qabta oo dhan mar walba wasaaraddu way ogeyd waxaana igula socday wasaaradda codsiga ugu horreeya waxaanu siinaynay wasaaradda ilaa aan ogolaansho wasaarad ka helnana koob baanu qabnay koobkii ugu dambeeya 12 kooxood baan u qabannay runtii waa la wada ogaa kooxaha gobolka dhan baa ka soo qayb galay isuduwihii waqtigaa joogay wuu ogaa taliyihii qaybtee joogayna wuu ogaa guddoomihii sboortiga oo markaa joogay oo ilaa hadda joogana wuu ogaa markaa waxaan odhan karaa dad badan waxay dareemayaan in markaa dee shaqsi baan ahaa isagu markaa sponsor gareeyey oo runtii qabanayay laakiin way ogaayeen wasaaraddu waxaad se aad moodaa in uu mugdi dadka kaga jiro sidee baa koob loo qaban karaa runtii annagu waxaan uga danleynaa keliya wax kale maaha waa in securitygii uu runtii la sugaa waa in nabaddii amnigii laga wada shaqeeyaa saan horeba kuu sheegayba gobolkani waa xasaasi waxaa loo baahan yahay markaa oo wax walba ka qaalisan kubad walboo la ciyaaray ama orod walboo la qabanayo wiil iyo gabadhba runtii waxaa ka qaalisan in ay shakhsiyaadkaa joogaa runtii ay si amniya ku dhammaystaan tartankaas oo markaas si amniya u dhammaado barnaamijkan ku sii siqaynaa laba su-aalood un baa noo hadhay labadaa su-aalood annagoo waqtigay kaga faa'iidaysanayna waxaan rabnay inaan ku weydiino koox sportiga maan loo timid kooxda sporti oo ka timid australia niman wariyaal oo caana ayaa la socday kooxda oo baafo uu ku jiro kooxdaasi koox baa qaabishay oo damacda inay la ciyaarto kooxdii damacda inay la ciyaarto say hadalka noogu dhigeen noo sheegeen waxay yidhahdeen isuduwaha ayaa naga hor istaagay wuxuuna yidhi xaalad amni darteed ayaan aydan u wada ciyaari karin hadda taa maxaad ka leedahay isuduwe adoo mahadsan tahay waxaan leeyahay arrintaasi ma jirto arrintaasi ma jirto kooxdaas australia ka timi runtii waxay ahayd jaaliyadda australia oo iyaku iskood isu soo abaabulay si wanaagsanna dalka u maray waxay yimaadeen gobolkan hadda ku sugannaa gobolka sool waxay u gudbeen somalilan goboladiisa kale waxay aadeen gobolka marowdi jeex iyo gobolka awdal oo runtii ay ciyaaro kula yeesheen gobolka sool waad u jeedaa de garoonkii qabyo ahaa mana dhammaystirnayn sidaa daraaddeed waxaa noo suurtageli weyday in garoonkii lagu qabto waa sax way jirtay kooxdaasi codsigaas inay soo gudbisatay kooxdii australia ayaa ka cudur daaratay oo iyadu tiri safarka markii hore kumaanu soo talagelin
balse soo noqodkayaga dambe baan insha allahu tacaala kooxdaan la ciyaari doonaa runtii saasayna ahayd kooxaha gobolka waxaanu u samayn doonaa seminaaro runtii aanu rabno inaanu ku kobcinno aqoontooda maamul hadda waa kooxuhu waa wada curdin runtii waxaanu rabnaa in aanu kooxaha wada dhisno intaa kadib insha allahu tacaala waxaan u sheegaynaa kooxdaasoo keliya maaha kooxaha gobolka oo dhan in isboortigii runtii isdhexgalkii gobollada kale iyo dalka dibaddiisuba ay u bilaabmi doonaan waqti fiicanna runtii u soo socdo garoonka goorta la furayo dad badan baa u hanweyn inay garoonka ciyaarihiisa ay daawadaan dadka qaar waxaa jira qurbajooga oo dalka dib uga noqonaya qurbajoogtaas waxay rabtaa inta fiisahoodu ku eg yahay iyo tikitkoodu ku eg yahay inay inta garoonka sii daawadaan ay dib uga sii noqdaan marka goorma maalinka ugu dambeeya aad garoonka xadhigga ka jaraysaan ciyaarta ugu horreysana lagu qabanayo waa aad baad u mahadsan tahay waxaanu ku wadnaa hadda garoonkii intiisii badnayd way dhammaatay saad u wada jeedaan waxaanu ku wadnaa biidni illaah in aanu bishan gabadabayaaqadeeda insha allah sanadka cusub horaantii in la furo waxaana ku wadnaa in runtii madaxda dalku nagala soo wada qayb galaan waxaanu sidoo kale aanu ku wadnaa in cabdi bile cabdi oo runtii garoonkan dee magiciisuna yahay isagiina uu nool yahay in uu isaga qudhiiso xadhigga nagala jari doono garoonka uu noo iman doono garoonku markaa insha allahu tacaala uu inoo furmayaa waqti dhow ugu macsuunaa oo marti inoogu ahaa isuduwaha wasaaradda isboortiga dhaqanka iyo dalxiiska seer fu-aad intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno waa bahda kalsan t v oo inin leh horaa loo soconaya